iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee munaasabadda ciidulfitriga oo geyyga soomaalida si weyn looga dambaaldegayo ayaa qaar ka mid ah qoysaska dadka soo barakacay ee ku sugan magaalada garawe waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen doctor cali macaw aways oo ka mid ah dhakhaatiirta soomaalida waxayna uga mahad celiyeen dhakhtarka oo si weyn uga qayb qaatay in sanadkan ay munaasabadda ciidda si weyn uga qayb galaan qoysaskaasi iyo carruurtooda isagoo ka bixiyey dharkii ciidda dhor cali macow aweys oo kamid a dhakhaatiirta soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa sanad walba marka la gaaro dabayaaqada bisha barakaysanee ramadaan waxa uu ciidsiin u sameeyaa caruurta agoomaha ah iyo kuwa tabaaleysan ee ku nool magaalada garawe iyadoo qaar kamid ah caruurtaasi oo wiilal iyo gabdhaha isagu jira uu dhoar cali macow aweys uu u sameeyay ciidsiin si ay ula mid noqdaan caruurta kale ee aabayaashooda ay u iibinayaan waxyaabaha ay damaashaadka munaasabada ciidda uga qayb qaadanayaan magacay waalaga xuseen war-same maaclidr <manyol>: cali maow <manyol>: onsiydkastacabdulqaadir cali maxamed <manyol>: injineer kili oo wakiilka ahaa dhogtar cali macow aweys ayaa ka hadlay ahmiyadda uu dhagtar macow ka leeyahay inuu ciidsiin u sameeyo caruurta agoomaha iyo kuwa tabaalaysan ninkii muxsinka ahaa calaabtan soo dhiibay ilmaha agoonta sannad walba ugu deeqo inay agoonta yanagoomaha kale aabaha iska qaba say u iidi lahaayeen

u baahan in ay la cidaan dadka aabayaashood ay u noolyihiin ama wax haysta dabcan xaafada waxaa degan dad kale oo dhaqaala haysta oo dhaqaalaha macowhaysta mid ka badan haysta hadana aan dareensaneen inay dad dariskooda ah oo agoon ah an waxba haysan inay joogaan marka waxaan aad ugu faraxsaahay ditoorkaas in lagu daydo insha allautacaala sidaa u bixiyo le sharafta leh in ummada maaain ddka wax haysta inay ugu deeqaan dadka agoonta kuwa aan waxba hayn a kuwo agoon oo kal ah wxaa jira iyaguna aa waba hayn umadu mara in laysu نaxariisto iنshا الlahu taaى wxaa aad ugu فarxsanahay in ciyaalka ay wada iidaan maxamed yuusuf jaamac tige oo ah samafale ka shaqeeya caawinaadda dadka tabaalaysan ayaa dhankiisa sheegay in qof kasta oo mas-uulah oo waxaysta ay mas-uuliyad weyne ay ka saaran tahay farxinta caruurta aan awoodin inay helaan waxyaabaha ay munaasabada ciidda ugu dabaaldegaan waxaan leenahay hadii aabayaashii caruurtoodii ay carwooyinka geynayaan dukaamada ay geynayaan ay dhar u doorayaan inay jiraan caruurtii agoomaha ahayd iyaguna inay mas-uuliyad tahay diineed mas-uuliyad umaneed qof walba inay ummadda ka saaran tahay waxaan leenahay abaalkii lagulaha dorclimw جودي دل كيسي دت كيس أوبت كيس أيو منطقة فرحنا يا أقول يهان كصوماليات مال قبين كصوماليات غرب جوك تصوماليات وحين هاي دل كي دبو صافيريا أقول تي يدن يرت صافيريا هاي عروت صوماليات أقول تي دين ha yeeshee sanad walba sidan oo kale ayaa dabayaaqada bisha barakeysan ee ramadaan waxa uu docr cali macuu aweys uu ciisiin u sameeyaa caruurta caynkan oo kale ah kuwaasi oo doonaya inay helaan waxyaabaha ay damaashaadka munaasabadda ciidda ugu dabaaldegayaan